إذا تينا عصلاتي لبضو مرينا ديس ما بقى بكران أصلا كالالون كالالون شاكو عان مركة أذية قبضو إنا ديس قبطاني ونوع كميدا نرشح يعني سنة نرشح كميدا قولي قبل الجينية لكن مقسم هو يدي ومقسم سيونيس ولا نار دلعا نرعون هالك مقسم كون سيحان يدو هردي جري يا كيف هذا الكلام؟ وبحال حنا تبر درنا لكن ما ما يري تقنعنا قرقة من نظافة قطه واسيدنا إلى واحد دليني. تبر من ذكره. ها وعكسه كتبنا يسقي نمك حيسه بابه هذا الذي يعني هو يدي لعيده أي قبل كل دليل يسي مقسم كذا كان أي يسقي إليها يعني أذونا صاغية أو رجلا عيني يدي أو يعني قرقة ذي جوكته. أيوة اللي نيك جواد يمر كلهم هريه وقاس وحاس كسيه يوجب هذين يا ذو مركو جب هذيو كذب إن أنت أوربي يا رانيسا جورجينا لقى حين ماي ما بقى حين كرا ما بقى حين كرايو كذبنا فهم لقي كسر جدي وحليه وار دوار قدوه نصية الماء ده شيء يحسن ده أنا إلى هنا قلنا بضاي حدين آذو العق بدل إن أنت دلوا ويمر كسوق تبتسد حبقول الدولار أنت قاعدته كسر ذي سكرين كار قيبين جرتي نين مسكين هو فونديو كنتم كنا ما تدباتم كن سيلا من أوران كريس مساكين تيو قايبين يسوا حبيل كده جيسو وزارة دي وحبر شدو وما بل يسكريسنا است دول دي تون تعاطو إن ما مش يسكب الدابو إن ورب كم عايزو مرر دم بقى أرض يجيب أرض يو وزارة دي بتجي يا سكول كاسن قيمت وزارة ده هي حفيز كي وحبر شدا أرض يجاي يميد يجري سكول كاسن الكتابة وهو هري سوا إن مقلان مجد عيسى بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وناكسان ملك الصاد نقل سعوتان كسور دوادة برنامج كي حيل دارة وكدا وطان تيفيغا سي بي اي برنامج كي وحينو انت بضان كسور قادنا دعدوينك امشي كوينك لحديدا ارمها بلشدة قويسك waxbarashada iyo mawaadiicda kale ama barnaamijyada kale ee la xiriira barnaamijka maanta waxa marti noogu ah dr abdi khabir maxamed ahmed oo barasare ka ah jaamacadaha hargeysa ku yaala wuxuu noqonayaa barnaamijkani qaybtii lixaad ee dr abdi khabir uu noogu yahay marti isla markaana kaga sheekeyn doono dhibaatooyinka waxbarashada haysta ama dhibaatooyinka ku gadaaman waxbarashada maxayihiin dr abdul khabir soo dhawow qaybteen lixaad baynu maraynaa ee barnaamijka dhibaatooyinka waxbarashada ku gadaaman een runtii mowduucan aan taan dul taaganahay oo ah mashaakil taaliim ama dhibka waxbarashada haysta waa mashaakil loogu baahan yahay baahi aan isleeyahay way ka xoog badan tahay baahida loo qabo raashinka iyo biya ka xoog badan tahay وأيو شخصه أما قفكو أما بلشدو أما بيئة أما مدلك كنولي هدي أكتر عذر كهيا دودي بيدونتها لكن شخصه هدانو حنون كهيا لسعونين سدود دبور سني بنفط قبعيسة إذا مركب حلي ناي مشاكل التعليم أما مشكلة دا كهاري رئيسا وحبر شذا ومشكلة للدون يين لوجادو سأينو بالدودي إذا وحنو قد وقدورنو إلى هنا هدوه نوافجنا يوم وحلي مركب مشاكل التعليم تا وحن قصة أورورنا يا نقاط دورة طلب رئيس قطب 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 كأمور رئي مشاكل التعليم تا يساحوي عدم اتخاذ الدول سياسة تعليمية موحدة إن أنا الدولة دولة دون تهاط إن أنا الدولة يلنن سياسة وحبرشو أمدين يسلمان مناهج سياسة تعليمية موحدة توحد جميع التعليم وجميع المقررات والمنهج إنني دولة دون تهاط إنني دولة داسلهين سياسة هي أركتي وحبرشو أمدين إيسا منهجك هي مقررك إسلامك أنا أهلية دسين إيسا معلنك لغاية هي مستوى لغاية هي أهلية ديسية أودي إيسا تعليمات هذه مركة تعليم تكبح ذو فرح الدولة وحا إيمانا يا إني جنعصتة جعنتي لقش أو إسكول بالفرية نين جنعصدة عليه جنعصدة مقصد كيس ما واحد لو يقانو محط رحالي وتجارة وجنعصدة كده بنروح زمان يا إنه سيدو بخار كرهشينك وجبه حجري
galaaska uga buuxiyay arday isagoo maqsadkiisu yahay inuu halka xasiiro ama lacag fiican ka helo dhinaca kale inuu geeyo nin magac barasita oo sida rasmiga baran maahan waa dambiile laana shakhsigu haddaanu lahayn ahliyadii waxbarasho haddaanu gaarin mustawihii barista uu arday hortaagnaado la oran maayo shakhsigan waa bare wax la oranaya waa dambiile qalad ka galaya ummad iyo manhajkeed shaqo ka dhacaya marka waxa weeye inuu yani ninkii madamu ganacsada yahay iskuul furtay magac la baxay wuxuu bilaabayaa kow waa inuu galaasku buuxaa si lacag loo helo waa inuu keenaa yaa ku lacag jaban shaqaale jaban wari waxma dhihi kartaa dee gal dee taasina una eegin jawda tacliimeed ahliya tacliimeed nidaamka tacliimeed eegi maayo marka hadhowna waxaa soo baxaya in waraaqa la qaybiyo waraaqaha shahaadaad lagu magacaabo oo sameeyo isagoo ninkaa dawladdu aanay wax raada ku lahayn xiriir la lahayn manhaj ka qaadan riqaabo aanay ku lahayn shaqaalihiisa aanay war ka haynin ila akhiri mar badan waxaan maqlaa iskuul secondary dugsi hoose dhexe ilaa dugsi sare oo dawladduba aanay ka war hayn wasaaraddii waxbarashadu umaba la iskaraysnaa dawladdii doontaa ahaato inay maamusho iskaba daawo inay warba kama hayso marar dambe oo ardaygii baa ordayo wasaaraddii buu tagayaa iskuulkaasaan ka yimid wasaaradda iyo xafiiskii waxbarashada ardaygaa yimid ee yidhi iskuulkaasaan dhigtaabaaba ugu horeysaba inay maqlaan magiciisaba warqaddu sitana kombyuutarkaasu ka soo daawacanayaa muwaadaasu kusoo koob ilaa akhiri dhaari marka mashkiladda koowaad ee tacliinta haysataa waa cadamu itikaadi dowla siyaasa tacliimiya muwaxada iyo inay dabtiso yacni dowladda waxaa laga doonayaa qof kasta oo galaas taagan inay siiso awoodda dhigiseed iyadu waa inay siisaa eeg yacni tahiilu tacliim waa in la siiyo tahiil akaademiya oo tacliimiya waa inuu ka haysta min qibali dowla waa inay dawladdu u ictiraaftaa ninkani marka dokumentigiisa iyo injaaskiisa iyo xasiiladiisa cilmi marka la arkay ninkani inuu noqon karo inuu wax dhigi kara cidda wax dhigaysa wasaaradda waxbarashada waa inay ogolaansho ka haystaan oo soo fasaxdo oo ay soo maraan bidabti waa sidaa mashkiladda labaad ee tacliinta haysataa waxa weeye mashkiladda loo yaqaano tafakukil usra qoyskii baa burburaya qoyskii markuu burburo runtii yacni shareecada islaamku furin way ogoshahay laakiin bacda ijraayaad tilaabooyin fara badan yacni maaha in gabadh iyo ninkii saaka isqabtaan way haddana sagaalka isfuraan subaxnimo maaha arrintu yacni way dhici kartaa labada shaqsi eeg gabadha iyo ninkeedu way isqaban karaan inaad adiga gabadhaadu isqabataanna noloshay ka mid tahay ixtikaag yacni waxa labada laamood ee isu dhowba isxagtaa labada laamood ee kala fog isma xoqi karaan marka adiga gabadhu inaad isqabataani waa nooc ka mida nolosha yacni sunnaha noloshay ka mid tahay laakiin haddana kama dhigna markaa toddobada subaxnimo isqabateen inaad sagaalka isfurteen waxaan marka laakiin doonaya inaan ka horreysiiyo asbaabta keenta furriinka waayahay maxay yihiin sababaha keena furriinka sababaha furriinka keena marka ugu horreysa waxaa ka mid ah yacni suu ikhtiyaari shariik yacni shaqsigan inanta ah doorasho xumadeeda waxaa la yidhahda habluu saddex nooc bay u guursadaan saddex qaybood bay u guursadaan inanta ka bilow 16 ilaa 19 jir istiraatiijiyadeeda guurku waa nin weeye waxba uma dhaafo waa nin dee wuxuu doonaha soo kaa sarwaalka xidhina labisanay soo kaadi daa tirada maxaad ku dooratay ninkaan waxay ku leedahay dee waa nin soo kan labisanay shurwaalka xidhane shaarka xidhane tayga xidhane dee waa nin alla wax u hooseeyaana oo intaa u dhaafsiisanana ma jiro doorasho ma jirto isagiina waxaa laga yaabaa inay yaroo dhalinyaro aho hooyadii iyo aabihii laxooda ka cuno wey oo gabadhuun haa kadibna faamiligiibu ku celcelinayaa wuuleeyay inanta ha lai guuriyo haddii reerkii awoodi kari waayaana maalinta dambe waxaa lalee labada yaryara way isla tegayno xaafad halkaasaa loogu tegayaado kadibna waxaa lee waararsa siinay dee mar haddii ay haradu sida noqotay markii loo taag waayay kadibna waa la meherinayaa saddex qaybood bay qaybsamayaan marka in inantaasi
intu guriga ka soo kaxaysan waayo marka la isla caajisa la yiraado warde warqadeedii kaana mar deedan kaxaysan kareen oo family-gi inuu ka soo jeeday ay yihiin family ana wadi kareen hal firaash ayay iibiyaan ma wadi kareen maqsin ma kareen galayaan kadibna muddo markii la iska laalaado ayaa warqadii loo kala qaadaya laakiin iyadoo fudud oo wax u wadi meesha ay ma waana ta ugu roon wata loogu qaatay talabaadi iyadii oo yaani gurigoodii joogta ayuu ilaa ninka gabadhii markii loo meheriyo waa kaas waxa askiisiye iyuu jabhadeynayaado markuu jabhadeeyo kadib inanta uur bay yeelanaysa gurigiina laga kaxayn maayo maba kaxayn karo maba kaxayn karayo kadibna faamiligii ka soo jeeday waa waxay leeyihiin war dee warqadda una siiya ilmaha dhashay inay waxaas dee anaga ilaahay anagu nabaday dee idinku warqadda una siiyo warqaddii baa looga qaadayaado kadibna iyadoo lamaan ama saddexan ayay gurigeedii gurigoodii joogaysaa faamiligeedii dadka ka soo jeeday baana ku khasban qolays kasta oo yeelata deyna ka umuliya qolada saddexaad waa la wareejinayaa gurigii baa la geynayaa laakiin maqsin hooyadiiba maqsin siinaysa oo leedana dilxooda nala cun halkaas maqsinkuu seexan iyadu hurdi jiray yaa kiibaad la deganaanaysa inantii markaa raalli bay iskaga noqonaysaa halkii bay joogaysaa kadibna islaanta iyada mas-uulka ka noqotay waa ta inan ka dhashay laba dumar in isqabi kari maayaan laba dumari isqabi kari maayaan oo gabadhani mar hadday de iyadiiba gabartahay xaasa inan kana iyadii dhashay inantar inay tahay gabar reerowday oo mas-uuliyaddii reernimo u baahan mahaynkarayso ismanay dhalin oo dadku eeg waxaa la yidhaha caynu ribaacan kulli caybin kaliila kama ana cayna suqti tubdi lmasaawiya qofka aad dhashay dhaliishiisu kuma muuqan karto qofka aad jeceshay dhaliishiisu inantan may dhalin dhaliisheedii oo dhan bay kulminaysaa ururinaysaa casaraadkeedii oo dhan bay u fiirsanaysaa kadibna waxay bilaabaysaa inay wax ka sheegto jiraa waruxu waa bahal xunoo tabar daranoo dharka ma maydhi taqaano guriga ma nadaafayto waa sidan oo ilo waxaas dhalina waa kaasoo kadibna isagiina markii xiisihii baaba'o hadaladii yacni hooyadii lahayd oo ay gabadha ku dhaliilaysay maqsinka degan ayuu yusqii ilayha yani udunan saaqiya waa u dheg raaricinay kay tilaawari maxaad wadatay maxaad wadatay shalay markii halkaa biyaha ku shubaysay waa tii ku dulbulduqday maxaad siyata ma naagbaad siyata waa tii maryaha markaan shalay kuu maydhay waanay ka daba maydhay maxaa kadibna isna hadalladii xiisihiina ka bax xiisihu waday uu ku ordayadoo markii hore la kari laana bax inantiina cuslaatay laba dumar inadda ismaba qabi karaan asla kadib inantii waxay noqonaysaa ta ugu sabirka iyo adkaysiga badani ilmaha koowaad bay guriga ku dhalaysaa ta ku xigtaana iyadoo xaamilaa bay gurigoodii ku noqonaysa ilmaha dhasha markaa ee ku dhashay tafakukul usraha ku dhashay waa qof banu aadama ixtiraamkiisa leh waxbarasho doonaya ilaalin doonaya ilmaha dhashay wuxuu noqonayaa ilmo aan yacni ceelo uma qodna cidna uma maqna aabihii ninkii dhallinyartaa buu ahaa iska ilow wax allaaliya wuxuu mas-uuliyaddiisa iska saaray ma jiro inantii yareed waxaa laga yaabaa inay reer dambe iska yeelato oo laga yaabo inuu imika caqli ku yimid oo ka fiirsatay reerkeeda dambe reer ilaahay siyaa laga yaabaa kadib ilmahaasi halkaa lagu dhalay laa xawla lahu walaa quwa laa xawla lahu walaa quwa inantaas waa taa inanta waxaa la yidhaahdaa 20 jir ilaa 25 jir baa yaa daraasaysa ninka ay guursanayso oo ka fiirsato oo fikirto oo waraysato oo dhinacyo badan ka eegto oo inantaasaa nidaam biraasiya ku guursa waxa la 25 wixii ka dambeeyana cabsida ku badato oo inay guursadaanba way adag tahay oo markuu nin la hadlo xoogaa tirada ninkan miskaba guursanaysaa bay leedahay waxaa la igu yidhi isan hooyadii waalan buu hayaa isan hooyadii waalan buu hayaa abihii baa dhihi kar leh isaga beri dhoweyd buu xidhnaayo dee qaadiyo balaaya lagu xidhayo saasay taasina wax laga yaabaa cabsidaas inay la fogaato oo inay guursataaba inay adkaato idan marka waxaan leeyahay tafakukul usra ama burburka qoyska waa mashkilad keeni kara ilmihii inuu waxbarasho waayo nolol waayo haymano waayo iyo ilaalin naxariis waayo meel uu ku noolaado kadibna wuxuu noqonayaa ama ilmo dooxa gala ama ilmo reero kor saarnaado oo la yidhaahdo ku baasoo beri inanta la baxayoo musiibo qabaa yaa dhalayoo inantiibaa dhashadoo sidaasuu noqdo sidii buro dhabar ku taallo oo kale ummaddii ugu dhex noolaado ilmahaasi marka inuu waxbarasho helo hadduu wajbataliyoob ama dheyri furkiisa hadduu helo cid kale oo ugu darayso intay gacanta qabato iskuul geyso oo
سكنتري إيو دكسي وسي دكسي دحيو جامعات كسارتا سوقي ما يهيرين ما يهيرين مشكلة دمرك تعليم تهيسة طوحة كمينة أوبتكي أو قويسكي كلتغيا أو بربرايا إلمي أكسو رعي مركا ميل بنان رنتين وحليا ذا كلتغو وجريمة شعبية ومشكلة ودنب شعب إلا يعني هيئات كعالم كقاركود اعترافين أن يتاي دنب وين أو أوبت كلغة قليو لأن الأبي هو يدو حيك لغنيهين إلي يقول يعني هو يدها ديت تثوين ألكي جوري أبيها دوت غير وحكي ده تثوين ألكي جوري سعد لا ذي بسومالي دكوما هما لا كلاون كلاون شاكو عن يعني ها قبل دي ينكي هداني سوى عن أود النولان كلاين إني عشواري عبد كاهن سكو هذانو برين اللي يفسيو سعد دمبر أي سكو يرجع سين ما نتكرن ويسيد علمي كو قرآن أي كوا عن إني أنت وان توتري سكو فران ليه هذا إنه تينا وحال لغو قوا قبل دينا إنه تكتر هذا ما إلمي كل هذا هو يدين بورا ما لغو قوا أبا هنا بربرو ناك لغو قوا وحكو عن إنه كاللوشان إنه كاللوشان إيا كو عن إذا مركو حالي ناي يعني لولا وفرينكو حالي فرينكو مركو دين على قيقو حلوي أو إمكا ومدها عن فرينكو أقلين مدها فرينكو أقلين يعني waxay ku dhacaynaysaa dilaan labada ruux mararka qaar ku xadhiga kara inaan siinaba u wada noolan kareen siinaba u wada noolan kareen haday marka umadii aan siinaba u wada noolan kareen ay la yira furriin ma jiro waxay maanayaan marka inay is dilaan furriinku waa mafkhara ne van faqir islam laakiin adana islaamku kama dhigin wax marka hor waaqi quraanka ilaahay wuxuu leeyahay fa'iduhunna wahjuruhunna ila akhiri alayat يعني إن ليس وانسدو إلى آخر ذلك إنه صاق لنا دو حكم من أهلي وحكم من أهليا يعني إسلام مدة جفرينك لكن آخر الدواء الكي حدير لي إذا لبض الروح وضع النولان كريمايان سبب الجراو مثلا لبض الروح جغرافية ذي كوكل الدوين إن أنت قد لطي يعني مريكنك واشنطن ما نصوته يعني إنك هرقل سوك كل شيء جغرافية ذا كلفوك باني إسلام فهمي كريم وحلم إذا kala duwananta hawiyada nin culumaa oo haafid quraana iyo inaan hal gaahay isugu jiro labada dhagood ee isugu jiroon waligeed ba quraan baqan doonaynina in wada noolaadaan way adag tahay een taas waa nafta marka waxay awoodi kartaa inay kor u baxdo hoos uma bixi karayso waxyaaba furinka keenay kamid tahay keenantii dibadda ka timid haday gobol tagto haday hoos u socoto lama noolaan karayso qofka dibadda miyo kala ay tagto miyo kala tagto ama tuulo tagto iyo gobol joogtay tuulo tagto ama iyo caasimad joogtay gobol tagto adeegii ay ku nooleeyay la nooleeyd bay waayaysaa hadii adeegii weydana noloshu yacni murtaax ma ahaanayso wax lamid oo kale dhaqaalaha hadii nin aad u lacag badan inanta dhalo oo markay suuqa tagto $300 intay qaadato ku saadeegan jirtay screen card ku qaybin jirtay nin miskiin oo fuundiyo konton kun ama 700,000 siya lama noolaan karayso masaakiinta ay qaybinaysaa wuxuu biil ka dhageysaa marka eeg levelka dhaqaale laftigiisu ixtibaar weey waxa la mid oo kale salaahan inay ku kala sareeyaan saqafada inta jaamacadda ka baxday ee saqafadaani nima warigi jaamacad urin oo secondary ka bixin oo aqoon lahayn iyo iyadu ma wada noolaan karayaan ma wada noolaan karayaan oo yacni saqafada ay hayso isagu la noolan kara isagu awoodi kara waayo ninku mar walba ruux dumar guursado wuxuu ku tala galay ruux dumar keenay ka hooseeyso saqafahan aqoonahan daahan aqlihan uu ka hooseeyso ku tala galay laakiin iyo waxa ku tala galay mar walba ninkeedu ka sarreeyo kadibna haday iyadii oo ama bachelor seeta baccalaureus degree ama master seeta ama PhD seeta nin mihi ka yimid lama noolan karayso waxyaaba burburka keena ayay kamid tahay waxyaaba kamid ka wax kamid burburka keena iyaguna salaahan ma yataallaqu bi diyanad haddii qofkan qof multazima afifa qof multazima ho shariicada ilaahay ila saawil aanaya lama noolan kar qof xaaladu ay qawqaw ka tahay واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكاشي سماح ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط
waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa